daawadayaal kusoo dhawaada warka habeenka macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar uga meel ku furo daawo wararkii ugu dambeeyay madaxweyne lafta garan oo si rasmi ah ama si lama filaan ah kaga hor yimid amar ka soo baxay filla soomaaliya madaxweyne farmaajo markaasina sheegan ummadda soomaalida laga qaaday badowga sidaasi macquul maaha ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed cabdi casiis xasan maxamed lafta garan ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada maamulkaasi inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago faafinta cudurka caabuqa 19 islamarkaasina culays weyn ay tahay in magaalooyinka waaweyn ee dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho cuna qabateen xooggan la saaro ee bandow la saaro waxa uu sheegay in dadka looga baahan yahay inay yareeyaan isku socodka badan iyo isku imaatinka sidoo kalena ay taxadar dheeraad ahay muujiyaan waa sidoo hadalku dhigay madaxweyne lafta gareen waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka soomaaliyeed laga yareeyo culayska faraha badan sida aan laga wuxuu yidhi sidoo kale in laga qaado bandowga sidoo kalena sheegay in maamul ahaan ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada soomaaliyeed hadalkani madaxweynaha koonfur galbeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalooyinka waaweyn ay bandow culus saaran tahay kamid tahay magaalada muqdisho hadalka madaxweynaha koonfur galbeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalooyin kamid ahi dalka sida muqdisho kismaayo iyo magaalooyin ka tirsan puntland xilliyada habeenkii bandow la saaray gaar ahaan magaalada muqdisho ayaa aad looga cabanayaa dad wadooyinkii maalin kasta ka xiran yihiin islamarkaasina askar aan tababar lahayn bac ka sii islamarkaasina shacabka ku dilayaan ayay ahayd kadib markii laba biri kahor halkaasi banaanbax xooggan uu ka dhacay islamarkaasina askar halkaasi dad ku dileen dad shacab ahi lafta garen ayaa waxa uu yidhi waa in shacabka bandowga laga qaadaa lagama laga yareeyaa islamarkaasina hadalkaasi uu kusoo aadayaa inuu ka hor imaayo amarkii filla soomaali ka soo baxay waa markii ugu horreysay tan iyo xilkii marka loo magacaabay madaxweyne lafta garen uu ka hor yimaado amar ka soo baxay filla soomaaliya madaxweyne farmaajo maadaama xilka uu iminka hayo oo baydaba uu ka hayo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ay halkaasi u geysadeen dhinaca kale xildhibaan mahadsanaad wuxuu ka bixiyey sababtii dishe 9 qofood ee ku dhintay mar isbitaal martine lagu sheegay caabuqa 19 islamarkaasina si weyn usoo bandhigay xog xasaasiya xildhibaan mahadsanaad ayaa sheegay in dadkii xalay ku geeriyooday isbitaalka martine ee magaalada muqdisho ee 9 qof ahaa ay u dhinteen dayacaad iyo daryeel la-aan ka jirtay isbitaalka martine islamarkaasina toosh weyn uu ku ifiyey wasaaradda caafimaadka iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay facebook-ga ku yidhi dayacaadda iyo daryeel la-aanta caafimaad ee ka jirta isbitaal martini ayaa dusha laga saarin isbitaalada gaarka loo leeyahay magaalada muqdisho wasaaradda caafimaadka ayaa maanta soo saartay digniin ay u jeedinayso isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada muqdisho taasi oo lagu daray in dadka qaba ama uu ku dhaca caabuqa 19 ay xilli hore usoo gudbiyaan isbitaal martini si halkaasi loola tacaalo hase yeeshee mahadsanaad ayaa yidhi 9 qofood ee wasaaradda caafimaadka sheegtay in ay u geeriyoodeen cudurka caabuqa 19 ee xal isbitaal martini ku dhintay waxaa la sheegay in neeftu ay ku dhegtay kadib markii uuna oo shaqayn waayey mashiinkii oksijiinka ahaa ee bukaanada neefta siinayay sababta mashiinadu u shaqayn waayeenna ayaa lagu sheegay in isbitaalka korontadii ka tagtay ayna ka maqneyd muddo saacadaha sida warbixinta lagu sheegay waxa uu intaasi ku daray hadba su-aashu waxay tahay dayacaad iyo daryeel la-aanta caafimaad ee ka jirtay isbitaal martini sababteeda ay leedahay wasaaradda caafimaadka ma lagu eedayn karo ayuu yidhi isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ehelada dadkooda xanuunkani qabaan ay daryeel caafimaad badeen iyaga oo ka cabsi qaba dayacaadda iyo daryeelka la-aanta ee ka jirta isbitaal martini xildhibaan mahadsanaad ayaa intaasi ku daray inuu ugu baaqayo xukuumadda in ay xil gaar ah iska saarto badqabka iyo badbaadinta ummadda soomaaliyeed shaqadeeduna aysan noqon igu sawir iyo shirar jaraa-id maalin walba la qabto islamarkaasina maqal iyo muuqaal lasoo bandhigo sagasaba ahaatee dadkii waa ay dhammaadeen islamarkaasina waa inay xoogga saartaa islamarkaasina iska dhaafta igu sawirta tirada badan ee aan waxba ka jirin dhinaca kale maraykanka oo khirtay in dad rayid ahay ay ku geeriyoodeen duqeyn ka dhacday soomaaliya islamarkaasina xilli ay daroonka militariga maraykanka ay duqeyn xooggan ay la rabeen ururka al-shabaab ay dad shacabi ku dileen taliska africom ee maraykanka u qaabilsan africa ee marka lasoo gaabay loo yaqaana africom ayaa soo saaray warbixin 3 bil ahi oo loogu talagalay si hufan loo baaro wararka sheegaya in dad rayid ahi ay ku dhinteen duqeymaha ay ciidamada maraykanka fuliyeen ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee al-shabaab warbixintan ayaa africom ku qiratay in weerarada soomaaliya ka dhacay 23 Febraayo 2019 lagu dilay 2 qof oo rayid ah islamarkaasina lagu dhaawacay 3 kale taasoo ay sheegeen inay aad ugu xun yihiin arrintaasi dhacday
Stephen Jitel ayaa Afrikom ayaa sheegay in warbixinta noocaan ahay ujeedada laga leeyahay sidii howlgallada ay sameeyeen ay u noqon lahaayeen kuwa hufan loona yareyn lahaa khasaaraha rayidka ah ee shacabka soo gaaraya. Waxa uu sheegay in kooxaha la xiriira in dadka rayidka ahi ay ku dhinteen duqeymaha Mareykanka ay ka mid yihiin warbixinada ay soo gudbinayaan ciidamada dadka rayidka ahi ee degan goobaha duqeymaha laga fuliyey iyo baraha bulshada. Waxaan samayn doonaa bisha soo socota website ay leedahay Africom oo dadweynaha u fududeynaya inay ku soo gudbiyaan xogaha la xiriira duqeymaha Mareykanka, kaasoo ka kooban afafka af Soomaaliga iyo Carabiga, ayuu yiri taliyaha. Mareykanka ayaa sanadkan sii xoojinaya duqeymaha uu ka wado Soomaaliya oo ka dhanka ahi ururka Al-Shabaab, kuwaasoo qaarkood ay ku dhinteen dad shacab ahi aanan waxba galabsan, isla markaasina si weyn ugu dhammaadeen. Sidoo kale, Afrikom ayaa inta badan qarisa isla markaasina dadka shacabka ahi ayaa warbaahinta Soomaaliya la hadla khasaarahaasina soo gudbiya cid u jawaabtaana aysan arkin. Dhinaca kale, Cabdimaalik Muuse Coldon oo laga baaraya caabuqa 19 xilli oo wajahayo halis caafimaad asigoo xabsiga ku jiro, wararka aanu ka helayna magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa sheegaya in wariye Cabdimaalik Muuse Coldeen lagu sameeyey baaritaan la xiriirta cudurka dunida faraha ba'an ku haya caabuqa 19. Wariye Coldeen ayaa maalmihii u dambeeyay lasoo warinayay inuu xaalad caafimaad oo halis ahi ku wajahayo gudaha xabsiga oo ku xiran yahay kadib markii lagu arkay calaamado lamid ahi kuwa lagu aqoonsado cudurka caabuqa 19. Sida ay ogaatay warbaahinta, Coldeen ayaa la irdalan qufac badan iyo cunna xanuun, middaasi oo sare u qaadaysa shikiga la xiriira in Coldeen uu xabsiga ugu gudbay cudurka sida xawliga ah adduunyada ugu faafay caabuqa 19, isla markaasina Soomaaliya naftigeeda fara ba'an ku haya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa goor dhaweed oo maanta ahi qaaday wariye Coldeen dheecaanadaasi si loo soo baaro ama shaybaar loo soo marsiiyo loona xaqiijiyo inuu qabo cudurkani uu astaamihiisa leeyahay iyo in kale. Inkastoo aysan weli si rasmi ah u caddaynin inuu qabo Coldeen cudurka caabuqa 19, haddana waxaa laga dheerinayaa suurtagalnimada uu xabsiyada ku dhex faafi karo cudurka caabuqa 19 maadaama aysan jirin ka hortag iyo u diyaar garowba dhanka maxaabiista ahi sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan xabsiyada Hargeysa. Waxaa la filayaa in maalmo kadib la shaaciyo natiijada baaritaanka Cabdimaalik Muuse Coldeen ee la xiriirta cudurka caabuqa 19 ee maanta laga qaaday shaybaarkiisa, isla markaasina halis ku sugan noloshiisa oo idil. Dhinaca kale, wasiir Bailey iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo shir la yeeshay isla markaasina maqlay muuqaal ku wada shiriyay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bailey ayaa shir dhinaca internetka ahi la qaatay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender iyo wakiilka Soomaaliya ee hay'adda horumarinta caalamiga ah ee UK dhammaan baristo. Shirka ayaa waxa ay labada dhinac ugu wada hadleen saameynta uu cudurka caabuqa 19 ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya iyo qodobo kale sida uu sheegay wasiir Bailey isla markaasina warbixin ka bixiyey. Waxa uu yiri, waxa aan shir ku saabsan saameynta caabuqa 19 ee dhaqaalaha Soomaaliya la yeeshay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender iyo wakiilka Soomaaliya ee hay'adda horumarinta caalamiga ah ee UK dhammaan baristoof. Wasiir Bailey ayaa ugu mahadceliyay dowladda UK sida ay u garab taagan tahay isbeddelka maaliyadda iyo dadaalada kale ay Soomaaliya ugu caawinayso. Si kastaba ha ahaatee, shirkani oo qadka internetka ay ku wada yeesheen ayaa wasiir Bailey faahfaahin sidaasi dheer uusan ka bixin, laakiin faahfaahintan gaaban ayuu ka bixiyey wasiir Bailey.